ayadoo marba marka ka dambeysa kobaca dhanka dhaqaalaha wax soo saarka iyo sidoo kale dhismayaashu yihiin kuwa isa soo taraya islamarkaana qayb lixaadle ka qaadanaya horumarka guud ee dalkani rabo inuu hiigsado islamarkaana kula tartamo wadamada kale dhiggiisa ka dhisan qaaradda geeska afrika ayaa waxaa horseed u ah hindisidiisa iyo sidoo kale hirgelintiisa aqoon-yahanna iyo sidoo kale khubarad dalkan u dhashay oo mid kasta dhankiisa dhexda u xidhay hirgelinta barnaamijyadaasi si uu dalkiisa ugu soo kordhiyo horumaro la taaban karo oo dadku ay u ayaan taariikhda markii ugu horreysay waxaa gudaha hargeysa si rasmiya looga iibafulay kambani cusub oo ka shaqayn doona wax soo saarka dalagyada kala duwan ee si weyn xilligan dadku hamuun ugu qabeen helitaankooda waana home garden halkani waa xarunta guud ee kambanigani ka shaqayn doono isagoona beero kala duwan xilligan ka fuliya deegaana ka tirsan hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobollada dalka oo hiigsigooda mustaqbal ay ugu jirta sida ay tilmaameen ay waxaa munaasabad kooban oo si weyn loo soo bilay oo ku aadaneed isla daafurkan lagu qabtay barxadda weyn ee isla xarunta kambanigan madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sadici wasiirka wasaaradda beeraha dactar maxamed awdaahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale beeraley iyo sidoo kale khubaro dhanka wax soo saarka takhasusay oo ay qayb ka ahayn aasaasayaashii isla kambanigan ayaa si wada jira uga soo xadray iyaguna si weyn dhammaantood u dhuganayay muuqaalka qurxun ee dhirta ay soo bandhigeen iyo qalabka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ay ku howlgeli doonaan oo kambanigu saaka si rasmi u soo bandhigay mustafa sacad dimbiil iyo sidoo kale cabdixaashi oo ah aqoon-yahanada hindisay isla barnaamijkan ayaa halkaasi u sharaxay dadweynihii tirada badnaa ee ka soo qayb galay maraaxilkii kala duwanaa ee ula soo maray hirgelinta barnaamijkan ilaa hadda halka ay wax u marayaan iyo sidoo kale qorshayaashooda mustaqbal iyo xilligan sababta ku dhalisay inay hirgeliyaan waxaana ka mid ah daladooda sida haddaba hawshaanu wadnay runtii cilmi baaris badan ayaanu ku samaynay caqabadaha hor yaala beeralayda hadday tahay wax beerista hadday tahay aqoonta hadday tahay cayayaanada had iyo goor dalagga baabiiyo sida loola dagaalamo iyo hadday noqoto in dadka la dhiirigeliyo in wax soo saarka beeruhu uu noqon karo wax laga ganacsado waxaa la yidhaha commercial farming dadkeennu inta wax beerataa runtii waxay lafahooda u cunaan iyo wax aan macno lahayn baa uga soo bixi jiray laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dadka tusno in sektarka beeruhu uu yahay sektar potentiala runtii oo weliba marka dalkeenna la eego iyo ciiddeenna ay tahay ciid runtii aada fertile ah oo ciidsan ah baaritaanaanu ka qaadnay ciiddeenna dalal badan oo beeraha ku caana ayaanu soo marnay oo aanu eegnay siyaabaha wax loo baadho ugu dambayntii waxaanu baanaship la noqonnay oo aanu ku qanacnay agabka ay hayaan iyo cimiladeenna siday ugu wanaagsan tahay kambaniga amiran yimaada waxaa iyaduna la socota in la qabto biyaha roobka waxaanu halkan ku haynaa qarbado size walba laga samayn karo iminka muddadii annagu aanu shaqaynaynay weli beertaasi ceel ma leh waxaanannu iminka gacanta ku haynay lix siisanka iminka ugu dambeeyey afar greenhouse iyo biyaha roobka aanu muddadaaba ka waraabinayna weli biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo ceel dheer midna maanaan qodin above all is a training that we are going to give to the farmers in Somaliland. We are committed not only to sell them things, but to hold their hand, work with them, agro-support. Khubaro dhanka beeraha iyo sidoo kale urow dhaqdhaqaaqa kobcinta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalku baahi u qabo ayaa dhankooda halkaa ka jeediyey ereyo ku qotoma dhiirigelinta daayartan. Nimcadaana aan sidaan arkayo home garden iminka ay keenaysa agabkii beeraha iyo sidoo kale waxay iguna munaasibadan ka hadlay wasiirka duulista ee hawadda somalilan farxaan aadan haybe wasiirka wasaaradda beeraha dr maxamed awdaahir iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga maxamed shukri oo dhammaantood si weyn ugu noonoosaday ahmiyadda gaaraaneed ee barnaamijkan u leeyahay shacbiga iyo sida ay u dhiirigelin karaan beeralayda kale ee dhankooda xilligan u baahan tilmaan horle in runtii aada loo buunbuuriyo in lagu dadaalo inuu hirgalo inay soo baxdo nimankii maal gashaday dadkeennu way isku daydaan maanta waxaan ku hadlayaa beeralaydan ka mid ahay kolley dadka wax beertaan ka mid ahay arrintan qoladan home gardenis waxaan leeyahay waa arrin dalku u baahan yahay oo muntafaca waxaan xusuustaa beertayda dhubatay ku taala markaan bilaabay walaa shan sano horteed baheed baan filayaa ama haddaanay lix sano ahayn marka biyuhu had iyo jeer dhulkeenna waa ku yar yihiin habka
water harvesting kalau sama yang aku mafir ini. Tapi dengan hub kai mereka drip irrigation kan Hindi sayo, China nu drip, bab kio plastika, ia valve kira ia lugu mudai, anak seni. Duruf tak kalau mereka timi wahai nu water, tapi sifam aku bahday, aku jilal kastai, ia duruf kastai aku bahday. Inti an ialah ia biaya ia sahan kau di kucurai, alhamdulillah. لكن ظروف تكلوا واحد نقطة هي سيدي دوجي علين كري ساعي يانكي وظروف توجو بدل ما كبير لين حجاسية. نور شير مركي وسير كبير هلا يقول مقع عامل وحنكون فكري إن سو هوس أو تجا إسرائيل هذا نوع على سيدنا دحبا لجود اللي تونا هدي لجو قاعدوا ويا واحد ويا مالها دي سحارة كسر صار واحد ويدون كأدو فيان واحد كلو الدين ونيم ككود ده على حيبتين ده تمر تبصرة يعرق لينوجا كين يسكو عمله إنه ناي. ميالا بلانون وحكا بيرني دي تميرتي واي نو بحضي وحان حرير ليا لدي وسيركا بيرها اجبوتي خيرا كسيو نمان كاردان ليارتا ارهير مغالكا يقول كي هرب بيرا بان لوغا فكيريني إنه هو جانكي قاطعنا ده ليار بدننا أي كنت أيام دانتو. ديك جنانة كي واحد مناسبة دان كهر لي مدحوين كوح جانكا سمالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سريعي مخصوصارك واحد كفر دو نرشينا أساسي قويان إنا مانت اللي هريك قلنا من قرب جوك سنو كمبني قاسي وحي نوبة حنين مددير كنت طلاب صدي ونص صدي إنه مارتي خبرد يواياري نمو يتابرو يو مارتي قرب بينو كنت عقيرو أما أبرو بيرلي دي ندرك جرتي كيو رادو بيرن تاليك بان لهو بير بيو دا كي يمن ونوحو حلاي هاي بقول متير أمالا بقول متير وحكو بيرتو لاي هاي برامجكم وحصوصار ايورسيد او كان نغن دونو كان بانيغان هون قادن ايا ها حيليغان متسويم دادكو باهي وقو قبين هيرجلين تيزا يسيدو كلا انبقادي ديزا مهان دامو انصير كيسيدو كلا ملاحا شعبيكو انتا بدن قوتان ايين كوا كيما دو دماشي شاية ازا مرحان تانا اي وقت بدن كو قادل تاقن احسدادا ان شعبيكا يسو غارسيان تاسي او سيوين ديبودا او كيني سيورو مركة دالكن مهان دامو او ديغان دكلا دوان اي سوماليلان عان لكونم عايستي لول يسيدو كلا ايدكو فيعن وحصوصار كدلقي دكلا دوان تاسو انتا بدن نيتب عوغن كو كيني جرتي بير ليدا ديف ينادر كا اي لا حد كو سيفوغن وحصوصار كا ويغا دن كودا اي عقبادا كو هايين كايد انتا يسودو كالمرحين تبيها يالا دقالان كا عيان كا انتا بدن خسارو قيستا وقل كيبا تطباتن وحصوصار كودا وحنا كمباني غنسي وين سيدا هاي تلمامين نوغا قيب قادان دونا وديري قلين لهاين بير ليدا كلا وغانا عاوين لهاين مرحين تبيها يلا دقالن كا عيان كا وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي كيسو مالي كيبل مجرد درقيسة.